الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. مدن مدحوين كحيين مدن ياشا لبدا شير قدون قورت ذي بارلمانك حبنها قولها وسيرة حل دبانة قورت ذي وكيلة ودوميها محكمة بسرة دبلوماسيين تسفارة بدلك عين صاحب كانها يتوبيا سراكيشة إذا مدى قلب كسيرة جمهورية سوماري لان يوم مرتي شرف تكالي ee muraasabada nagala soo qayb gashay mudan ayaariye marwooyin waxaan aad iyo aad idinka mahadcelinayaa ka soo qaybgalkiina muraasabada qaaligan inagu ah ee sanad guurada 20aad ee aasaaska ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo ku beegan 2 bisha February 1994. waxa soo bilaabo sanad guuradiisii koobaad ilaa maanta oo 20 jirsaday wuxuu ku foognaa difaaca qaranimada lama taabtaanka ah ee jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu u horay naftiisa qaaliga ahayd u dabaaldega sanad guurada 20aad waxaa ku lamaan u dabaaldega sanad guurada koobaad ee maalinta taabagalka taasoo ahayd maalintii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo kaga dhabeeyay ballanqaadkiisii ahaa bixinta darajada ciidamada qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland taasoo madaxdii ka horreysay aanay fulin. qaadashada darajadu waxay buuxisay karaamadii iyo kala dambayntii madaxda kala duwan ee ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland saraakiil saraakiil xigeen aliflay iyo dabley. waxaanu ahayn markii hore ciidan jabhadeed isdhexyaaca oo aan waxba ku kala suntanayn, balse maalintii darajada la qaatay waxaa buuxsatay karaamadii dowladnimo ee ciidamada qalabka sida jamhuuriyadda Soomaaliland. ugu horreyn waxaan Ilaahay u baryayaa inuu jannadiisa ka waraabiyo kuwii naftoodii qaaliga ahayd u hibeeyey dalkooda jiritaankiisa ilaa maantana ilaa maalintii ciidanka qaranka la aasaasay. geesiyiinta waajibaadka qaranka ka gudanaya aagaga kala duwan ee jamhuuriyadda Soomaalilandna waxaan dhammaan u dirayaa hambalyo, eebbena waxaan uga baryayaa inuu bisha bisheeda ku gaadhsiiyo nabadqab, bashbash iyo barwaaqo iyaga iyo xaasaskoodaba. sanadba sanadka ka dambeeya waxaa sii la xaadsanayaa ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland qaybihiisa farsamo tababarkiisa waayo aragnimadiisa, waxaanu haatan marayaa meel wanaagsan oo uu ku hanan karo difaaca qarankiisa jamhuuriyadda Soomaaliland shaki la'aan. hirgelinta kulliyadda saraakiisha iyo kor u qaadista tayada xirfadaha lagu barto dugsiyada tababarka ee ciidanka qaranku waxay qayb laxaadle ka qaataan hanashada aqoonta militariga casriga ah iyo sahal u fulinta waajibaadkiisa. mudane madaxweyne kuxigeen, khudbaddii halkan aan ugu talagalay inteedii badnayd waxaa iga qaatay fanaaniintii Gaashaan ee Gaashaano sare Cali Barre uu halkan maskaxdiisa uu ku soo bandhigay waxqabadka ciidanka qaranka ee sanadkii 2013 ee ina dhaafay. mudane madaxweyne, sidaad la socoto waxaynu qaran ahaan u guntanahay dib u dhiska kaabayaasha inaga burburay iyo soo korinta kuwa cusub.
taliska guud ee ciidanka qaranku isagoo taas ka duulay wuxuu habeen iyo maalinba u taagan yahay dib u dhiska iyo soo noolaynta xarumihii ciidanka ee gabi ahaanba burburay sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2013 waxaa noo qabsoomay kow dhammaystirka iyo qalabaynta miiska saraakiisha ee burco oo madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland xadhigga ka jaray laba ballaarinta xarunta taliska guud oo aanu ku darnay 9 xafiis oo hogaamada qaarkood ay ku howlgeli doonaan haddii la yidhaah maantana aad xadhigga ka jartay madaxweyne ku-xigeen saddex dabgelinta kulliyadda saraakiisha iyo dugsiga jadiidka daran weyne oo aanu ka howlgelinay 2 dabdhaliye oo waaweyn oo casri ah kuwaasoo maanta caawa nalku aad moodo hargeysa oo kale afar qodista iyo dhisidda ceelelbiyoodyo tiradoodu dhan tahay 6 ceel oo ku kala yaala cadaadley hal darar weyne 200 jire 3 ceel kuwaasoo markii biyuhu hargeysay nagu yaraadeen ciidanka qaranka jamhuuriyadda soomaaliland uu biyaha inteeda badan ka helo waqtiyada roobku jiro shan dhismaha maqaasiino casri ah oo sanada lagu kaydiyo 6 dhammaystirka miiska saraakiisha ee kulliyadda cabdilaahi askar ee darar weyne howlaha ciidanku qaranka u qabtaa kuma eka oo keliya waajibaadka u gaarka ah balse wuxuu qayb libaax ka qaataa sugidda nabadgelyada dalka gudihiisa sida gobollada bari iyo selel oo baahida sugidda nabadgelyadu ka jirto iyadoo ay wasaaradda maaliyaddu ay bilowday dhisidda sanduuqa howlgabka ciidamada qalabka sida ee jamhuuriyadda soomaaliland baahi weyna ciidanku u qabo inuu helo howlgab iyo liiltirba waxaan si weyn u soo jeedinayaa in la howlgeliyo xafiiskii xaqsiinta ciidamada qaranka sida ee jamhuuriyadda soomaaliland waxaasoo quruxa oo maanta ka muuqatay ciidamada qalabka sida waxaanan ilaabayn inaan xuso haddii aan la helin derajadaas gareyska gaadiidka dhismaha waxaasoo dhammi waxay bilaash iskagama iman cirkanay noogamay soo dhicin waxayse salka ku hayaan wasaaraddeenna maaliyaddu cashuurta ay ka ururiso ummaddeenna waxaan aanaan ilowsanayn oo ciidamada qalabka sida aanay ilowsanayn daryaalka ay dowladdeedu la daba taagan tahay taasoo dhiirigelin weynoo ah waxaan xusi karaa sanadkii 2012 boqol baa loo kordhiyey mushaharka ciidamada sanadkii 2013 darajadii baa la siiyey oo lagu mushahar qaatay sanadkii 2014 oo maanta January ay tahayna 20% baa loo kordhiyey ciidamada ciidamadu waxaasoo dhan iyagoo laabta ku haya waxay horseed u yihiin hirgelinta difaacidda iyo sugidda nabadgelyada iyo ilaalinta qarannimada jamhuuriyadda soomaaliland ilaa nafta ugu dambaysa anigoo intaa ku soo koobi doona khudbadaydii aan mar labaad halkan uga hambalyeeyo aan hambalyo u diro dhammaan xubnaha ciidanka qaranka jamhuuriyadda soomaaliland farxadda munaasabadda ku aadan sanad guurada 20-aad ee aasaaska ciidanka jamhuuriyadda soomaaliland oo ku beegan
لبكن هي سجاشني أفرحيد وحن إلى هي وقبري يا دمان تود إنا مناسبة مناسبة كو جادان باش باشي وبرواقو غرن كين نو كو جادو هرومر نبات إيوه اعتراف إلى هي بينو كبرينا كاس كلمة دي سودو وينتا مدح وينك وحيينك إيوه تي وسيرك وهو حوران دورا وسير كحيينك وسير دقا شاردقا مدر عبد الدير عبد الدير عيد بسم الله الرحمن الرحيم نمان مرتو شرفتك سو خيب كشي مانتا وصلت تقول دي دي اي تاي سنتقول دي عيد مدح مدح وينك وحيينك سوري وسير ردا هيئتها سفاردها تريد ان شاركنا هاي ايتوبيا يكسو خيب كلي ونحضا حزبينا قرنكا وحمد الله يكسو لوانا وانكم اهسن تيسين والاهسن ادنوسو اتشبتين ادنوغو تمادين انت امرك لقي مادو وحانا هم بليو تريا اذا ماذا قرنكا ملك سوا اتشوغان سراكيشا سراكيد حيينكا بليدا ورنا هانتي هو اين كون منه وحين تايدر ورون سنة وشنة كشيغي سد سمر لغو مفردية سد بالغو فردية وحنا الكنو قماد علمي يا بسيركا المالية داني قنا ورنا هانتي قروح لاسي يقرا دها اي سدان اري اذا مدى قلب كسدا اري كداهين وشهر كود كنتي وان كماد علمي يا ديات بلغو ماد علمي هدان ما دو سيركو اغنكي كاشان بكا هينا wasaaradu waxa ay u sameysaa ciidamada ay u raadisaa koorsiyada dibadda iyo kuwa gudaha labadaba waxaanay ka mas'uul tahay tababarada ciidamada qaranka run ahaantii ciidan fara badan oo ka soo baxay dibadda way jiraan Ethiopia tahay haddii meel kale tahay haddii Ingiriis ka tahay run ahaantii ciidankeenu marba marka dambaysa waa uu soo koryaa inkastoo ay dawladihii carabta ayna siin jiray kooraska ay imika yaraadeen qalalaasa siyaasadeed awgeed run ahaantii waxaan leeyahay ciidamada garaadaha la siiyey ee imika quruxdaa leh shalay toono may lahayn waxaa sameeyey xukuumadda kolombiya ayaa ku dhacday oo ku dhiiratay oo bixisay garaadaha run ahaantii si aad iyo aad iyo aad ayaan ugu mahadnaqanaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada iyo inta naga caawisa in ciidamadaasi ay ina ilaaliyaan si fiican aynoo ilaaliyaan waxaan jecelahay inaan ku soo dhaweeyo oo aan hadalka siiyo madaxweyne ku-xigeenka shaqadana sayid ee oo uu kelmadiisa ka yidhaahdo بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم مدر يا لي مروين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رنتي مانتا ومالوين الله أكبر الله أكبر الله أكبر waruti wa maali weyn wa maali qiimo weyn ugu fadhida umada reer Soomaaliland wa maalintan u dabaaldegayna maanta sanad guuladii 20aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka qaranka Soomaaliland runti wa maali weyn wa maalintii sanad guuladani waxay la koobsatay iyadoo maanta ciidanka qaranka Soomaaliland darajooyinkii lagu dhawaaqay sanad guuray 19aad ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaay ku dhawaaqay ay maanta wada labisan yihiin meel ay joogaan ba min dable ilaa iyo maarta sarkaal waa maalin weyn runtii waa maalin aad u qiimo badan oo fadhida waa maalin quruxdii qaranimada Soomaaliland ay dhamaystirtay waxaan runtii waxaan hambalyeynayaa oo ilaahay baa taa ku mahadle waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa hambalyo ballaaran ballaaro diraya dhammaan ciidamada qaranka Soomaaliland meel ay joogaan ba
يا حاسس كودا وحن لها همبليو همبليو عافمات يا عند دار يا بشبش يا براقب قارنا سنة كسنة كيسة انت عمك قبو وحلك كود بعيد الجوك تقرنك صارا إلا تريالو إذا ما ذكرنك شو نالن هذي هاي كان ما أنت يرد بعد ذي إلا ما أنت سل جريسي لما تنام هذي قيما كلا إذا ما ثلاثة هاي وحيل كنا صارا إن تريال كودا ما يش قيو إذا إنه نهي مهمة إنه ليهين ما أنت أمضني الحرمة كا ما يش كيليو أول علينا في الرواية كل يوم تي أذكر قروح بان له هو يقلين بدل موجسي حدب رؤى أما قال رؤى إذا كا ما أنت كي نور شوكة جيدة هراء مارس دهانتا يرق العيادة يملا ذا وشو كذا مركا خصوصا لو جد إذا ما لقى غلب كسيدا وحن نور سماي سماي إذا إنت كنت منه أما هو قدر رئيسه أما ترى كي الشارك كان كل ما تين لو مسمين وحن لو سمي إنا دافعا قرن هذا الشمال لان الشعب كل الشمال هذا الدولة الشمال لان ما بدي إنا دافعا بلو سمي وحن لان هاي ولا راه يشارك يقول لك كروت هاي إنا إنا بتقلي ذا إلى إلى ليار ونحن جارنا دوران وحدها سمع كرلان هاي سمع اسمي بقول يجت جسر كهر إن ما تسمين إنن دوران يكاسنا يا ولا راه ينج ما في بريبلان كما فعلنا إذا كان وحرف سماء سنة إذا كرامة إذا شرفت كل عشانه إذا عيد كنت لك وما سماء أمزينه قبل هذا بري إذا ولا هي أكون مرميانا وقبل السومالا كمنا وقبل أن نبضو ودنا وقبل ما هرمنا ندورنا وقبل أن نبينا نبسنا وعن شعلين عرقل ذين انت تكاسي ونبدو ذا يهرمنا كودين عرقل ذين أي شعل هاي وما تحسوا حبا أنت قولوا ما باهنا قحيس ما باهنا وحبا أنت قالين يوح برشو يا عافمات يا بيو يا ذي بشر كلمن ولا جارسيو وكذا تم بيان ذلك يتيس كله سادت سوحن كأسنا ولا يشارك أما لنا هاي نقول بتين تي وكم سوق هي هاي إلى هيك وبي بي إنه دورته أو كشف غيره ولا جودة يشرف تودا يدي بسكودا هذه أدوحن مرة بعد يمر سبحانه هم بليها كذا بدأ قرر كسر ملن وعندما شعب كسر ملن أيوه هيان أبال بدلوا هيان ومدينا لما تكسر أي بسناين أنا أركره وحكوسه جوجين نيد وناك يدل شعيل أيه نكون جوجين وحين عمل أركره حقوق أي مدي يجيب كفر دين ما في أي تكاكو إلى لين أنا أركره لكن سوى حكاد الناي تتركوا خدمة بحيل أكاديمي إنت كوا كديم باين مثل هذا السنة جملنا بدل بدل موجودنا سال الشيء يوم لو حصل يا كمدة تعرف تشارن كا وحلا كلية بقول كيا بقول كسنة كي كواد لما كون يكون يتونكي يا بقول كيا بقول مشاكل كلية لما عيد ما نسوي مالن يا شغالها كلامه سنة كي لما كون يصير حتى منا بريشري بعد بهي بني دبي أيه كوكونا قاتين sana kana sala sheegay 2014 ka waxaanu soo raagayna kordhino 120 iyadoo aan jacaylayna ka bedo kordhino haddana intii noo soo raagashay awoodeyni in gaarsiisay weeyaan waxaan ku dadaalaynaa inaan nin balan qaadina maanta ciidan u dabaaldegayna amaarooskooda joognaa maanta wax weeyaan ciidamada qaranka Soomaaliland waxaan nin balan qaadina inaan la dhahkarayneen inaan halyo wixii suura gala iyo kol badalka intuu korodha in aanu korin doontaan yaa dib balan qaadina hortiina ka balan qaadina waxaan ku dadaalaysan dafaca dalkiina ee nabadgelyada gudaha ee aad maartay kala celisaan mar walba markay isku dhacaan beelaha Soomaaliland oo runtii waxa la isku dhacayaa wax bas qaala qaran ah oo aan loo baahnayn dad naga dhinto eel yar barkad yar waxaad ma tahayn aad iyo aad ku boorinayaan aad ka qayb maartay aad ka shaqeeyaan nabadgelyada gudaha inaad ka shaqeeyaan wax soo saarka dalka qaybtiina inaad ka qaadataan oo idaar xiriir farfadhiin oo aad ama wax dhisa ama wax beera ama marti biixira waxa la idinka baahan yahay xoogiina aanayno cid la fadhiine ee dalka iyo dadku u tartaan waxa ku soo gubgeeyay in badan la fadhiyay
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.